بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ارتقى مركو ظلمي كفر بطو وقبيالدا كفر بطو ما اركان مدحدا قبيالدا اي كو كينن اي ظلمي كو كينن waxay sameenayaan ma arkaan xumahoodo dhan wanaag bay u yihiin waxaan rabaa su'aalneeda weydiyo dawladda Soomaaliya in la xukumo oo xalana xukunta idin kaga sheekeyn mar alla markii ay ku qalloocato arin oo Soomaalidu ku buuqdo oo arimi Itoobiya la midaynta la waday xalana laga soo siiyay ay aqab ku timaado ku dhawaaqno dadkii ay fahmaan oo meel ay wax u qaadan garan waayaan bay xalana ku laabanayaan waxay dhahayaan maxaan sameeynaa xalana waa aragnay waxay soo saarayaan barnaamij la yiraahdo isxilqaan bari hore maxay sameen jireen kunta wiil baa wax laga soo qaadi muxuu ahaa Liibi iyo maxabiis baan soo daynay markii meel u fiiri markii arinta ugu xun tahay oo waxay dhaqaajeen waayaan oo beentoodii la fahmay oo shacabkii dhan ogaadeen ayay waxay sameynayaan barnaamijka markii waa fashilmay afartii qaxood la keenay jiray markii arinta ku xumaatay la waxay soo daayeen maxabiis la dhigi jiray waa dhamaatay filinki maxaa soo haray waxaa soo haray isxilqaan barnaamij la yiraahdo oo tiyaatarka la leeyahay hadda waxaan ka shaqeynaynaa oo shacabka lagu wareejinayo qolada markii hadda mashaab bay wax u qabanayaan u sameynayaan masa argagixisada Al-Shabaab bay wax u sameynayaan wadan ku weydiinay in lagu waalayo oo kiyaal cagaar oo kiyaal cagaarka waa idin kaga sheekeyn doona oo soo laabanayaan ma taqaanaa waxaa lagu leeyahay tiyaatarka ayaan xaqeynaa waa iskaxlaqaan war tiyaatar beri la qarxin doono oon maki qarxinaya ee xamar u fadhiyaan ma dad baad meesha ku lugoynaysaa ad ku laynaysaa mase shacab baad wax u qabatay markii barnaamij marhabaabin oo shacabka la marhabaabin ay yihiin ayaa rabaa inaan idiin cadeeyo oo xalna laga soo abaabulay bal waa tiyaatarkan war waalada soomaali baa waal war bal iisoo jawaaba ilmo adeerayaal ma qabyaalada idin waash bas anigaa waalan war tiyaatarka yaa loo dhisayaa niman baa dhihi doona waa fisqi meeshan waa lagu tuntaayo qarxin doona nimankii qarxin lahaa xambar bay fadhiyaan oo cayaarta ma aragtay banooniga nin waxaa jira lix qudur la yidhaahdo ama qudurkii lixaad qaataa qudurka labaad wuxuu qaataa lambar lix buu qaataa waa qaybiyaha banooniga dowladdan marka waa qaybiyaha Al-Shabaab oo meel u sii dhistay qarxin leh wax kale ma aha bal waxa lagaana dhacsiinay oo daawanaysa dhegeyso sababta doorashooyinka dib loogu dhigay ma taqaanaa koonfur afrika koonfur galbeed caawa idin sheeg shanta bisha haddana dib loo dhigay 28 meel wax la marisiyaa la waayay shacabkii oo soo taagan oo muxuu ah mukhtar roobow mansuur wato iyo baarlamaanku yiro shacabkan meel ma marin karna maxaan samaynaa hadda alaana isku daaliyo weeye bal warniya doorashada naga dhacday nagada waxay rabaan markaana la keensaa la rabaa muxuu ahaa garaan hebelkaa la dhihi jiray ninkay wataan oo qalento ama ninkay wateen oo dhaam xuseen ama garaan inay keenaan bay rabaan markaas oo dadka ay daaleen oo dib loo dhigay dib loo dhigay meel wax la marisiyaa leh dadkii baa isku duuban war koonfur galbeed doorasid haddana dib baa loo dhigi doonaa waa daa idiin sii sheega shanta bisha dib loogu dhigi doonaa 28 idin hadday dhacdo aniga waxba ha weydiinina ma dhacay sababtoo ah in lagu guuleysan ogiin ma rabaan marka yaa waxaan sameynayo waa xaalane dowlad annaga idinkaanay tahay waxaa soomaalida ugu jira idin kaga sheekeyn ee dhisigiskii ee dhisiminkii inay ahayd baa malaynayaa bal kulley dadkii safaarada maraykanka shaqeynaya ay soo sixi doono safaarada maraykanka waxay keentay ee soomaaliya muqdisho kulayd ee dhisigiskii ee dhisiminkii mid ahayd laba geel bay keentay laba halaad bay keentay waxay tiri waan carbina wargeel ma carbis maa la yidhi jilaal baa lagu jiraa marka geel cooskii ingegnaa dadkii miyiga u diraan wixii xamar u dhawaayo dhan coos ingegan baa la keenay wax cunan la waayay marka maraykanka nimankii joogay safaarada maraykanka way fikireen maraykan miyay ka soo qaadeen i don't know miyay soo sameeyeen ma warshad baa qosbay waxay keenay ukiyaalo cagaara oo ukiyaalo indhaha laqleeg oo laalaaba saasaa lagu dhijinay qurux indhaha wuxuu la ekaaday maaragtay geela indhaha geela ku soo cabireen ukiyaalo laalaaba qurux badan oo dhiigyaa ku siiyaaba waan daawan jiray cooskii ingegnaa loo dhigay cagaaru noqonaya uu cunaya qaajajam qaajaj isagoo dhinacyadan ka dhiigay arkaysa si u ruugay uu haysto wax cagaara ayaan ku qosli jiray markii okiyaala laga siibo ma cunaya cooskaas okiyaala qabiil baa idinku jiro cagaara waxaad naga dhadhacsiinaa tiyaatarkaana isxilqaan ku dhiseenaa hala waa run isxilqaan baa la bilaabay ya waxaan dowladda waxay koobi garanaysaa nimankiina dhihi jiro gulwadow siyaad waxay ka tageen ya ayaa dadku ku qabana abaabinaysaa waryaa isxilqaana weligay ma arag dad qabrigooday qodanayo qabrigooday qodanayaan meeshii lagu xawaali lagu qarxin lahaa ayay u qodayaan markaasi dadkiina leeyahay isxilqaan
والمدد قوال البعض الريال بصعنا قوال وحصل مدح إدينا مركو ضدك الدلوبة أو قوم من الرغايو مدح راسو كلا إلهي أوكانو مدح راسو كلا أو سي آسيسو أيا إلهي أوكاني برمامس إلهي استحلقان الله حقا يددك ماشي لغونا ما إله يا لغو بابئن لها قولدي بابئن لها هن ها إذن وحي سي سميتان إسا منو يكي كوكا نحن لها دعين فرسما لها دكو سيجرتا مركا يا اللوه شي حالانا الشباب أرقاقحيسو دولادا كل قدروا أرقاقحيسو شعبكم بالله تشتي شعبكم كعا ديك أمسورا عداقق وباتي ديك كلا والله تبتصق بحيسان والله بلاية الله وكيا عقار كلا قورت اسكفوا ريسانا قميل كيدي قجروا ايوح الله أركلا أنا هم ماشي ننقو آصايا نني حاقيا ادتك نعيو عيسان وأمبلاسيك صغور لها ايضا ايه هاد الله سي حاقيا اسحلقان لغوليه وانا اعطي يسيري سانا اسحلقان وانا اسحلقان ها اسحلقان بس قلنا اسحلقان قاسو حان قبحي دونا انا وحانو اقانا قبرك اللي قدنا ايه وقبرك اللي قدنا ايه بركة خير بايدين رجينا ايه